khatar qarsoon oo ku jirta liqidda kaniiniyada. Khabiir ayaa ka digaya. Dunida oo dhan dadku waxay sanad walba qaataan qiyaastii 3 tirilyan oo kaniini. Inta badan daawooyinkaas waa la liqaa halkii la mudan lahaa ama la neefsan lahaa, sababtoo liqidda kaniiniga waa habka ugu fudud, ugu badbaadsan, uguna caansan ee lagu qaato daawo guriga. Laakiin xitaa wax sida caadiga loo sameeyo sida liqidda kaniiniga waxay keeni kartaa dhibaato. Waa maxay built-in esophagitis? Waa xaalad ay kaniiniga ama kapsulka ku dhigto dhuunta esophagus, gaar ahaan meesha ay caloosha la kulanto. Haddii kaniinigu halkaas ku dhego oo uu bilaabo inuu milmo, wuxuu si toos u sii daayaa maadooyinka firfircoon ee daawada, taasoo dhaawacaysa unugyada jilicsan ee dhuunta. Maadooyinkaas badankood waa acid ama alkaline, waxayna sababi karaan gubasho kiimiko xanuun iyo barar. Tirakoob iyo astaamooyin kasta oo ay tahay xaalad aan badnayn, waxaa lagu qiyaasaa in ay ku dhacdo 9 qof hal eberkii sanadkii. Calaamadaha waxaa ka mid xanuun dhawarka laabta ka dambeeya, xanuun marka la liqo codka oo isbeddela, ama xabeeb degdeg xaaladaha daran ee aan la daaweyn waxay keeni karaan boogta dhuunta oo dilaacda, taasoo sababi karta caabuq halis ama xitaa dhimasho. Yaa halis ugu jira haweenka da'da dhexe waxay u badan tahay inay qaataan daawooyin joogto sida kuwa lafaha. Dadka waayeelka dhuunta ayaa si tartiib u shaqaysa. Marka la gaboobo, carruurta waxay la kulmaan dhibaatooyin gaar sida liqidda adag, dhuun yar iyo waayo aragnimo la'aan. Dadka leh cudurro sida wadne weyn ama qanjirka tiroid oo ballaaran waxay beddelaan qaabka xubnaha gudaha, taasoo kordhisa halista. Daawooyinka ugu halista badan bisphosphonates, daawada lafaha. Sababta ugu weyn ee haweenka ay u saameeyaan antibiotics waxay halis u yihiin dhuunta. Aspirin iyo ibuprofen waxay dhaawacaan dhuunta iyagoo burburiya difaaca unugyada. Kaniiniyada dabiiciga caffeine tablets waxay kordhiyaan acidka caloosha. Potassium chloride, kaniini culus oo dhaawici kara dhuunta. Arginine iyo vitamin, mid waa alkaline midna waa acid, labaduba waxay gubi karaan dhuunta. Vitamin E gel capsules waxay noqon karaan kuwa ku dhega dhuunta oo sii daaya saliidaha waxyeelada leh. Kapsulka gelatinka waxay nuugaan qoyaan, taasoo ka dhigaysa kuwa ku dhega dhuunta. Ka hortaga iyo daaweynta xaaladaha fudud badankood waxay baxaan maalmo ama toddobaadyo gudahood marka daawada la joojiyo. Si looga hortago, biyo badan, qiyaastii 2 ml markaad kaniini liqayso. Qaado daawada adigoo fadhiisan ama taagan. Hana jiifsan 3 daqiiqo kadib. Kaniiniyada waaweyn kala jar ama mid u liq. La tasho dhakhtar haddii aad dareento xanuun joogto ama dhib liqidda. Isticmaal daawooyin difaacaya dhuunta sida proton boom inhibitors ama sucralfate. Gunaanad, built-in esophagitis waa xaalad xanuun badan laakiin si fudud looga hortagi karo. Hab dhaqan fudud sida cabitaanka biyo badan, fadhiga toosan iyo raacista tilmaamaha daawada waxay si weyn u yareyn karaan halista.